الفرين أيام دريا إنك صلي قعد صدينا نشيجن قضينا أنا هاي ننعيد كجور رجعي وحلا هاي وحبكم الجارسين لكن علوش يسكت الصمان waxaan rabaa dad badan ayaa soo weydiiyay wixii maalmahan dhacayay social media looga hadlayay walaalkay wasiir carabna oo shalay oo ka hadlay anigana sidaan hore idinku sheegay fidnada kama shaqeeyay dibka kama shaqeeyay wanaaga ayaan ka shaqeeyaa markasta oday Soomaaliyeedna waan ahay safarkii aan halkan ku iimaanaynay sidoo walaalkay Cabdullaahi Carab sheegay caqabada ayaa dhacay sidii rabaan baa u dhacaan laga soo bilowdo koodii bishan February ilaa 20kii aan diyaaradda u soo raacaynay Johannesburg ee Khamiisteed waa 20 cisho aniga iyo asxaabteyda markasta waxaan isku daynay inaan arintaas aanan ka hadlin wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin marka wixii dhacay waa dhaceen saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen mana ka xunni wax dhibaato leh ma lahan waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono dawladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan madaxdan ay u yihiin iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celin oo dadka loo isticmaalin dadka waa isqaanaan madaxda waa istaqaanaa qofka hadduu iimaan qabo qofka kalena oo iimaan qabo waa xisaabtami karaan laakiin haday kala iimaan duwayeen ma xisaabtami karaan marka waxaan leeyahay markaan xagga tago saaxiibaday waa u tagayaa waana la xisaabtamayaa kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dawladeyn ay dawlad ula dhaqmaan sida dawlad laakiin aysan u dawladeyn ayaan rajaynayaa kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta